munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay isla markaana lagu caleemasaarayay suldaan maxamed muuse axmed indhatag suldaanka guud ee beesha aadan cabdiraxmaan siwakhroon ayaa lagu qabtay magaalada boosaaso ee gobolka bari. munaasabadan oo maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabadeeda si weyn looga dareemayay boosaaso waxaa ka soo qayb galay isimo, nabadoonno, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana sidoo kale xusid mudnayd inay ka soo qayb galeen isimo ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. munaasabadan ayaa waxaa dhammaan dadkii ka hadlay goobta ay alle uga baryeen inuu xilka u fudayo suldaanka, isla markaasna waxay ugu baaqeen in si cadaalad ah ugu shaqeeyo beeshiisa. waxaan rabaa inaan ka markhaati furno oo waxa la yidhaahdo qaadno messagekaas inuu yahay waxa la yidhaahdo suldaan si daacad ah oo dhab ah oo waxa la yidhaahdo laga soo shaqeeyey oo laga soo fakaray xilkaa loogu doortay, waxaana laga sugayaa waxqabad. Waxaan halkan soo dhoweynaynaa xafladda suldaanka suldaan maxamed muuse oo halkan loogu martiqaaday, annaguna aanu soo ajiibnay, baanu soo dhoweynaynaa. waxaan leeyahay suldaan maxamed, xilka ilaahay ha kugu asturo, caafimaadkana allah kuu wanaajiyo, caqliga iyo cibaadadana allah kuu wanaajiyo. waad ku filan tahay. waxaan ku leeyahay golaha isimada ee Puntland iyo golaha isimada ee Soomaaliyeed ku soo dhawow. waxaan kaloon leeyahay suldaanka, markaan dardaaran siiyo adinka dardaaran adin siiyo, shaqadiisii adinka ayaa ka xiray. waxa waaya beertiisa dadka waay, shaqadii oo dhan iyo xafraddii oo dhan adinkaa tiraheen meel fadhiyo. waxaa la rabaa shaqadiisii iyo xirfadiisii iyo aqoontiisii uu shaqay lahay beesha ayaa waxaa tiri fadhiis. waxaa la rabaa suldaanka in lala shaqeeyo. waxaan rabaa oo ay arrintaad runtaahu ay tahay walaalayaalo, waxa weeye dadku waa fasaqmaye dad fiican oo arrintaas access u noqda, day udubdhaxaad u noqda in la helaan doonayna. anigu waxaan ii ballan qaadahaya kabeelahaanta aan ka soo horjeeda aan shirgudoonka ahayn kaga ballan qaadahaya, waxa laala wixii wanaagsan oo aragna Soomaalina inaan ku garab galno arrintaasna ka. suldaan maxamed muuse, waxaan leeyahay walaalkay soo dhawaabtay, waxaan leeynay rajaynayna waana waa qabtaa intii lagu yiraa kugu filan odayaashay yiraahdeen. inta kaliya annagu aan ku daraynaa waxay noqotay access-kaas ka midna qaan ku leenahay. ilaahay sharaf iyo qiimo ayuu ku siiyey intaasu qof bini-aadan isku. anigu marka waxaan leeyahay nabad iyo wanaag iyo sharaf ha laga shaqeeyo, nabadduna ha noqoto midda ugu horeysa ee meel walbo deegaanka laga erga. ictiraafnimada iyo wanaagga iyo sharaf qofka Soomaaliga wuunusoo qofka kale ku jariir coon saad gartama marka anugu intaasaan leeyahay wasalaam. waxaan intaa raacinayaa oo dheeri ka ah xilligaad ku soo beegantay xil weyn baa lagu doortay, laakiin xilligu waa adag yahay. waa isaga tacsiyeynaynaa taa iyada ah, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil diraac dhashay waa reerkiisa wax la qab. marka saaxiibada isimadii kale hadda maanta la eedeynayay unbaad insha allahu dhinaca ka soo geli doontaa, laakiin hal abuur baan kaaga fadhinaa haddii alla idmo iyana naga gudbisa insha allah wixiianu ka gaabinay. halabuurkaasna waa halabuur Soomaali ay u aayeyso wey, halabuur Soomaali ay u aayeyso. macalin buu soo noqday, ganacsaduu soo noqday, arrimaha bulshada buu si xooggan uga shaqeeyey. aniga wuxuu maanta runtii ay tahay farxad gaar ah maadaama uu bahda ganacsada ka tirsanaa uuna ahaa tiirarka ay ku taagan tahay ganacsatadu. waxaana ilaahay uga baryayaa anigoo wakiilka ah ganacsatada oo rag badan maanta halkan soo istaagan ay soo fareen inaan ka gaarsiiyo salaan iyo hambalyo iyo duco. haddii lagu saantayo saakay loo dhan yahay, haddii lagu saantayo saakay loo dhan yahay, oo ay waxgaradka iyo nabadoonnaguba saxeen, idinku saacide si waakhroor intay yihiin, idinku saacide si waakhroor intay yihiin, oo dhaqankii sare iyo waxgaradkuba lagu saxiix, oo Soomaaliyo dhammina hambalyaa lagu sidaa, xilkii lagu saariyey rabbigeen ha ku sakhiro,
ومد كانوا سوقي نصهم على الدغنغ. سلطان محمد موسى أحمد النتاج سلطان كجود باشا آدم عبد الرحمن سوخرون أو قدامين كهل مراسبة أي كقيب قلياشة يسدو كل باشيسا وحا أكد البضي إن أي لشقيان وحا نوسدو أكله شيقي إن عدالت أكد قدونو باشا وكسو جيدو مدوا بلن قاضي وحا جيدسين إن كستو آنا نوت هايسان لكن قدوا لغرستو دوبانتاي وركي جيدسين وطلاها وفعنا واندقي سنني إن شاء الله وحنون غني سمرجع aanu raacno waxaan balan qaadayaa inaan simada la shaqeeyo oo ugu horeeyo beeldaaje Ismaaciil beeldaaje Yasiin abis Yasiin ala hasb beeldaaje Yasiin wala soo shaqeeyo saaxiibna waa ahayn Ismaaciil waa ka weynahay waana ismkaygi insha Allah si dhowaan ula shaqeynaya si wanaagsan baan ula shaqeynaya midnimada beeshan ka shaqeynayna wixii maslaxada oo darsnimada iyo wanaaga reer Puntland midnimada Soomaaliyeed dhamaan waa ka shaqeynaynaa ilaahay idinkii taas waa balan qaaday Cabdi Qani Boos SBC.